waa hagaag daawadayaal, sidaad ku daawanayseen wararka telefishin kansaab t v. waxaa habeennimadii xalay waddankaasi turkiga, gaar ahaan magaalada ismiir, ka dhacay dhulgariir kaasi oo hay-adda musiibooyinka u qaabilsan waddankaasi turkiga ee afed loo soo gaabiyey magaceedu ay ku sheegtay inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 24 qof. sidoo kale waxaa la sheegayaa dhismayaal burburay, hanti iyo dhaawac aad u badan oo ilaa 800 oo qof gaadhaya. haddaba waxaa khadka taleefanka ee magaalada istanbul ee waddankaasi turkiga ku jira maxamed mustafa cabsiye. maxamed, ku soo dhawo saab t v. bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhulgariirkaasi ka dhacay turkiga. walaal, dhulgariirku wuxuu ka dhacay magaalada ismiir, waxa weye magaalada saddexaad ee ugu daneysa ablationkuna waxa lagu qiyaasa 3 milyan. magaalada istanbul ee ugu weyn waxay 520 kilometer kujirtaa dhinaca galbeed, dhinaca kan hnca ee badda ee dhaawac iskasoo dhacay waa 815 qof oo way korodhay. gobollada ayaa soo saamaysa waxaa kamida gobolka ismiir, gobol manisa la yidhaha, gobol aysin la yidhaha oo ku jira dhow goboladaa. dhimashadu ilaa hadda waxay kor u dhaafataa 25 qof inta la xaqiijiyay ay xaqiijisay hay-adda afed asmidurum marka loo soo qaabiyo la yidhaahdo afed. waxaa kamida dadka dhintay 3 qof oo isku famili ahaa, gabadh iyo 2 caruur ah oo maanta iyagana lagu aasayo magaalada ismiir. ilaa hadda dhaawaca la hayaa waa 815 qof kor u dhaafaya, dhimashaduna ilaa 25 qof kor u dhaafata. walaal maxamed, sidee dhulgariirkan looga arkayaa gudaha dalka turkiga? dhulgariirku waxa weeye waa xaalad ka caan wadanka turkiga oo waxay xitaa u sameeyeen insurance guryaha dadka ka dumaan inaysalaan oo guryaha loo dhiso. waddanka cabsida ugu weyne laga qabo waxa weeye markuu dhulgariir dhaco mar labaad buu kusoo daba dhacaa, waxa weeye 2 dhulgariir 3 dhulgariir soo socdaa jira. inkastoo uu hadlay professor okant yus brofeser la yidhaha oo faabilsan geologiga jaamacadda istanbul siminka university, wuxuu yidhi dhulgariirkan wuxuu astaamihiisa leeyahy dhulgariir 1950 ka dhacay magaalada ismiir oo admec marka la eego waqtigu socday iyo cabirka dhulgariirka marka la eego. marka wuxuu leeyay dhulgariirkaasi magaaladaasi buu ku koobnaa. marka loogama su-aalo qaanso lama odhan karo magaalooyinkiikana ugu tallaabaya hal istajiyo oo xaaladda hal istajiyo leeyay. marka maxamed, ma cabsi baa jirta, laga cabsi qabo in dhulgariirkani uu ku fido magaalada joogta istanbul iyo caasimada ankara iyo magaalooyinka kale waaweyn ee waddanka turkiga? walaal, way jirtaa. haa, oo sarakaba 8 iyo barkii subaxnimo magaalada ismiir waxaa mar labaad dhuftay mid 5.5, inkastoo aan khasaari isu badnay. marka cabsida jirta waxa weeye marku mid dhaco inay dhulgariiro kalo xidhiidha oo ka daba dhacay ay jiraan. marka cabsida dadku qaba waxa weeyaan inaanay wulihii oo kale ka baqayaan, waa inaan hore ugoyin inay leeyihin dhulgariirka dhacay wuxuu saamayn ku yahay gobollada soo koraya. laakiin marka la fiix raaco profeserkaadakiisa wuxuu leeyahay dadku ay sejiyaan, xaaladdu way degan tahay, dadku gudahoogaa galaan. iminka maxamed, wararkaanu helayno waxaa ka mid a in magaaladaasi iyo ismiir oo kale tsunami ay ku dhufatay. markaas tsunamidaasi ay duufaanta badda kasoo kacaysa sidee bay ahayd? waa mid sideeya sida uu sheegay bara saasta magaalada gobolka ismiir yasiin saliim ninka la yidhahdo wuxuu leeyahay qaybta xeebta xigta ee gobolka ayaa biyihi waxay 30 mitir ka durkeen halkuu iyo dhaqaaqeen iyo u dhaqaaqay dhinaca kale oo magaalada oo soo galay. markaas tsunami weyn lama odhan karo waxaa tsunami aa dhacay, cid waxba kuma imuqan ilaa hadda, laakiin dhaqaale iyo miharado baaba-ay oo khasaare uu geystay mooyaan. laakiin maxamed, gebagabadii waxaynu ka warhaynaa in waddanka turkiga ay ku nool yihiin soomaali badan, gaar ahaan magaalooyinka istanbul, ankara iyo magaalada saddexaad ee ismiir ee iminkana uu ka dhacay dhulgariirku. ogaalkaaga wax dad soomaaliya oo wax ku noqday miyay jiraan? sida miidiyaha laga wada arkayay, dadka ugu badan ee wax ku noqday waxa weeye ee dhalashadooda lasoo dejinaya wadda turkiya. safaaraddii soomaalidu ilaa hadda xumay sheegin in soomaaliya qabas ku noqotay. communitiga soomaaliduna kuma badna, wal arday un ay yihiin, laakiin marka la barbardhigo magaalooyinka ankara iyo istanbul kuma badna. inta kasaan waa in dalkiisu u aada. marka ilaa hadda inta ugaalkay iyo intermedia ku sita in safaaraddii soomaaliduna weli hadal
waxay sheegayaan inuu wali Soomaaliya ka noqon meesha iyada. Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Maxamed Mustafa Cabsiye oo ku sugan magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Waxaanu iga warramayey dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhulgariir xalay halkaasi ka dhacay oo ay ku dhinteen dad halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.